مناسبة بلاران أو كساب سنة إذ سبدل كعملة ده أو سوق بن قابية محد كعلم باريس تير رك ريسيج عن كوميونيكيشن سنتر أو كقبسون تقال بيسيني سنتر أي هيد مدل جهد لا يسلم مركزنا سوين لوجو الله فجري سبدل كعملة ده أي وحك سوق يبكلي ورسام محمود أو كسعودي كام عده هرجيسا خضراء حسن عمر أو كسعودي برواق فلنتري أورجانيزيشن خضري لو كسعودي هيد سيف تشيلدرين يسود أو كلا دكتور محمد آدم حسن أو اسمها رك ريسيج عن كوميونيكيشن سنتر يسود أو كلا مودان أي مرت شرف كلا دوان ومناسب سبت لغو عسومي وقرأنتين وحال كاسيك عدلي دكتور محمد آدم حسن وها قاسمها الرك الريسيج عن كوميونيكيشن سنتر ورمتي وحان دولي لين عم تهابنو بلهاد موضوع عني وحيي إن نهورت بلهاد سويدينو سامينتو إن نقول ليه يرمتي هدي إنو فكر كها إنو أما أفكار سيدي إنو أهرن كا أقوهر تقي لهين أما وحلوغا قبل نهار رمتي waxayna la joogaa saddex aan oran karo maanta waa khubaro oo ka socda saddex field oo kala duwan ugu horeeyso marwo khadra xasan umar marwo waa gudoomiyaha ururka barwaaqo voluntary organization kuna jirta ururka nafis la yiraahdo boardka oo ah boardkana oo ah gudoomiye runtii khadra waxa oran kara markaan akhriyay profile-keeda waa qof arinkan muddo badan ka soo shaqeynaysay meelo badanna ka eegtay ilaa imkana ku hawlan aad baan ugu faraxsanahay khadra inaad caawina la joogto nala wadaagtana khibradaada iyo aqoontaada arinkan ku saabsan hadii ilaahay ilaahdo waxa kale oo isniin la jooga madaxa qaybta cilmi baaridka iyo arrimaha bulshada ayaan oran karaa jaamacadda Hargeysa waa Warsame Maxamuud Warsame markaa waxa uu naga hadli doonaa hadii ilaahay raaxdo roolka ama doorka uu ka ciyaari doono cilmi baaritaanka arrinkan climate change ama isbeddelka cimilada waa rool aad u muhiim ah hadaan urur maxadka cilmi baarista hadaan anagu ka midna urur aanu imika aad u daneynaa muddo runtii dheer aanu daneynaynay weeyaan markaa aad baan ugu faraxsanahay khadarna inuu naga aqbalay arrinkaas oo caawa halkan uu nala wadaagi doono afkaartiisa halka ku saabsan isagoon laftirkiisu WR shiday khadar ila Ibrahim oo runtii waxa loo dhan waxa la leeyahay inuu ninaahno international NGOs in badan ku soo jiray waa technical specialist ama qof runtii u doon dalowla arrimaha dhalinyarada dhaqaalaha iyo sidii runtii looga caawin lahaa inay ay doorkooda runtii kor loogu qaadi lahaa hadii ilaahay raaxdo khadar wuxuu joogi jiray Oxfam imikana waxa uu ka yahay technical specialist save the children isagu waxa uu nala wadaagi doonaa climate isbeddelka cimilada iyo runtii sida ay ula dhaqmaan dadkeenu laftigooda waxa ku jira the hub ay arrinkan ay uga hortagaan ba jira oo runtii isma dhiganayaan marka bal hadda afkaartiisa ay nala wadaagi doonaa ku wajahan arrimaha waxaan aniga hadalkeed ku dheereen aniga maxamed aadan baa la yiraahdaa waxaan madax ka ahay ururka maxadkan cilmi baaritaanka arako sidoo kale waxa munaasabada ka hadashay khadra xasan umar oo ka socotay barwaaqo voluntary organization iyo sidoo kale warsame maxamuud oo ka socday jaamacadda Hargeysa wad ogtihiin oo guriyeena imika mara waxa wada yaal mara xodmeen aan lahayn jir population key oo maxay haytay batayna sababo magaalooyinka lagu soo batay sababo miyiga laga soo guuray oo aynu nagu waxaanu lahayn miyiga magaalo aynu kala ahaan jirnay imika ma kala lihin miyiga magaalo haddii imika halka gaariga ka kaxaysatood hawdkeeni aad garanays saana tagtid waxaad ugu tagaysaa bariis iyo baasto suugale waxaad ugu tagaysaa fureeshyo waxaad ugu tagaysaa xataa fadhiyad ugu tagaysaa sanduuqada la wada dhistay mufman ma jiro halkaas la fadhiya xoolii way yaraadeen aad oo yaraadeen een marka waxaad arkaysaa inuu halka marka kontankiisana u dambeeyay marka inuu dib u milixsano caalamka siduu ahaan jiray walba especially wadankeena een inuu aad isu bedelay baad arkaysaa een marka daway farbadan iyo factoriska ku xeeran aanba waxyaabaha bedelay een oo aan kullay daama su'aal ka keen doonaa baan kuba sii wadan doonaa tabgeedeena een labada ninana harareega fadhiyana kullay contribution badan iyaguna keen doonaa marka questionskeena is weydiinana waxa weeyaan konta sanadood iyo maanta markaan isbarbar dhignay cimilada isbeddelka cimilada aan halkoo maraya ma se ognahay in isbeddel dhacay dadkan yaryar ee dhalinyarada dadkii ka horeeyay waxaan garanayay
caafimaad garanayay waxaan in caafimaad haayeen dadkoodi iyo generation kooda iyo dadkan ay soo saarayaan maxay aqoontoodi ku celiyeen badalnsa waxba kuma celin arrutaada marka la sheekaysato dhirteeni ka bix jirtay caalamka hadaad weydiiso qof garanaya majid oo gaadhi hadaad weydiiso cid garanaysa majid libaax waraad ma baba garanayaanba waana laga yaabaa in social science iyo loogu dhigay geographical iyo waxa loogu dhigay runahaanta environmentiga marka laga hadlayo aan waxaan filaynaa dhamaanteen waxaanu dareemayna oo nolosheena ee la xidha weeyaan waxaanu ka hadlaynaa wax weeyaan isbeddelka cimilada ee inaga ku uun maaha adduunka oo dhan ka socda aan focus kale markeenu saarnaa waxaanu ka hadlaynaa temperature ka adduunka ama temperature ka kor u kacaya iyo isbeddelka cimilo ee uu ku leeyahay dunida dhamaanteed markaan xagga cilmi baarista ka hadlayno oo aanu ay tahay qaybtaan doonayna isul taago waxa weeyaan marka laga hadlayo imka climate change marka leeyahay debates badan baa ka taagan debates kaas oo dadka qaar kood leeyihiin waxan waa wax la maalaawala oo in waxba ka jirin dadka qaar koodna ay leeyihiin maya waa arin serious ah oo u baahan inaynu maanta address kareyno oo waxaanu arkayna shirarkii imka sanadkii ugu dambeeyay laga hadlayay iyo qeyladaanta adduunka ka socota waxa debates ka badankooda keenayaana waxa weeyaan climate change wax degdeg markaba loo arkayo maaha waa wax very slowly u socda laakiin waqtiga fog isbeddelka lagu arki karo taana waxa saldhig u ah run ahaantii waxa xogta la yiraahdo ama data collection-ka datadaas la ururiyey ama statistics-ka datada lagu ururiyey ayuu debate-ku hadhow tolo ka imanayaa interpretation-keedii oo dad badan waxa laga yaabaa in siyaabo kala duwan ay datadii u interpret gareeyaan taasa markaa waxay keenaysaa scientists-ka adduunka iyo dadkeena waddankeena ku noolba inaanu daraasad dheeraad ah sameyno dhankiisa waxa isaguna munaasabadda ka hadlay Khadar Iidle oo ka socday hay'adda Save the Children isbeddelka cimilada waxa dadka soo qaxay ama meelahan magaalooyinka yimi ama aag degay waxa xal u noqday in la keeno mashaariic isku dhafan mashruuc yar oo kaliya WF la carraysa ama workforce for waga sida uu sheegay maaha laakiin waxa xal ah mashaariic sustainable oo muddo soconaya oo marka isku dhafano ay isugu jiraan xaqii shelterka hoyga caafimaadkii biyihii nafaqadii waxbarashadii shaqaabuurkii ganacsigii iyo dadkii magaranaysa kalsoonidoodii iyo life skills-koodii kor loo qaado intaas oo dhan oo isku tagtay waa in marka program noocaas la fuliyo muddo soconaya kaas uma dadka anfici kareen nooshooda kor u qaado wixii kale midbirka loo waday runtii ma ismeelihi way wax shaqeynaya waxa kale iyadana muhiim noqotay dadka maartay dhalinyarada ay runtii miiga ama durufu sameeyeen tiknoolajiyada lagu jeediyo lagu jeheeyo sababtoo ah tiknoolajiyadu wax weyn waxyaabaha kor u qaaday waxaan xasuustaa iskuul la dhaahay Hargabit oo ay August Farm fulisay oo shaqadoon ay kala shaqeysay dadka noocaas ah caawiya waanu shaqeeyaa shaqaabuur badan oo sameeyay Save the Children Lifted Innovation Center is by sameeyay wax badan baa runtii la halkaan laga arkay haray noogu waxa kale oo jirta xagga tiknoolajiyada marka la eego climate innovation boot camp isin la sameeyo oo dadkan ma aha dad magaranaysa la waran karo unde waxa ma soo saari karaan laakiin hal abuur iyo fikir bay keenin karaan in marka inta tiknoolajiyada lagu jeheeyo aqoonta tiknoolajiga la baro la tartansiiyo waxaan ku raadayaa ay soo saaraan wax la yiraahdo climate smart prototype climate smart oo bal arrimahan cimilada iyaga laftooda sameeyay in magaranaysa ay wax hal bal keenaan intaasii kadib waxa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah kasoo qabil kalayaashi munaasabada lagu casuumay social change baan dhacay abaaruhu imika inta badan wax laga hadlaa Soomaalida abaara recurrent drought intii sinis 200 sano u dambeeyay abaaruhu way dhacayeen waxa ka garan kartaa magacyada abaara loo bixiyay haddii noqoto waxa jiray la dhowr 20 magac oo abaaro maxaa la dhahaa dhacay loo bixiyay ba jira soo waxa ka arkaysaa since 1800 abaaraha way dhacayeen wuxuu ba kordhay frequency-ga laakiin abaaruhu way dhici jireen climate change kan oo kale waxaanu lahayn dad aqoon u leh oo astronomerisa oo reer miya af Soomaaliga ninka astronomerka waxa lagu odhan jiray xutubiye ee xidigaha eegi jiray oo roob waxa lagu dhacay sanadaha ilaa 5 sano ka faalloo kan marka nolol waxay ahayd qaybaheedii oo dhan wadata badan baa aaminsan
نيتشر كونه سيلف ريجوليشن ليهي وإلهي بأبوري كونك مركا إنه يسوي يسبحين دونه لكن سوحة prevailing وهذا لما تقول هذا school of thought كان in climate change هو fact يهي realistically عمله دون يسبدل يسو climate يسبدل يبقى يهي يبارك لك مركا يسبدل كعمله واحد يلعنا كل يكون يكا إنك دور كي نعطي سوى قاضي إنه إن أي تسكو بركا عيان لكن سوى بركا عرفت يزور كميالات اللي كان يوكا وهي كان يستخدم في كل يوم talaahan maxaan inagu qaban karnaa si aan dhibaatoodan xal ugu helo xalal badan baa jiri kara laakiin xalalka ugu waaweyn waxa kamid ah siyaasadaha dawladda siyaasadaha dawladdu waxay sameeyaan saameyn aanay sameyn karin dadyowga kale iyo aktariska kale xariirka saar wararka telefishanka Star Hargeysa abka dahab blast iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogta ay shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab blast oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel waliba dahab blast waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blast gal app store ka ama play store ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blast marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya waydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga e-dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blast shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blast waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blast adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab blast waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Blast.